shirka wadashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug shirkan oo soo doona muddo laba maalin ah ayaa waxa ka qayb galaya shirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Galmudug Jubaland Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir madaxweyne ku xigeenka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid ayaa shirkan waxa uu ka furay xarunta wasaaradda waxbarashada Galmudug kaasi oo inta uu socdo lagu gorfeyn doono arrimaha waxbarashada Soomaaliya qorshaha howlgelinta macallimiinta cusub qorshaha xasilinta deegaanada la xoreeyo iyo kuwa la xoreyn doono qaybtooda waxbarashada ugu horeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Haashi Dhoore ayaa soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha shirkan inuu ku soo dhaweeyno Galmudug inaan idin ku soo dhaweeyno caasimadii Galmudug in halkan aan aad ku aragtiin dad Soomaaliyeed oo doonaya horumarkiina iyo wadajirkiina iyo wada shaqayntiina inaan halkan aan uga tashano masiirka waxbarashada Soomaaliya ayaan idin ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Abduqadir oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay dadajinta waxbarashada Soomaaliya faa waxbarashada aan ugu nimid runtii waxay ahayd duruuf aad u adag anoo aad u qiraayo in dadaal badan la soo bixiyey wasiiradii naga horreeyay howlwadeenadii naga horreeyay agaasimayaashii naga horreeyay yacni dadaal aad u tiro badan ayay runtii soo bixiyeen laakiin duruuf adag ayaa waxbarashadeena haysata duruufta waxbarashadeena waxay ka tarjumaysaa duruufta dalkeena waxbarashadu waa maalgelin ummadeed waay ummaddiiba hadday maal haysan waxbarashada si loo maalgelinayo oo meesha faqriga aan ka joogno iyo duruufihiisa waad la socotaa xilli waliba abaar ku soo aadin oo xaalka aad iyo aad uu adag yahay waxbarashada ummada iska leh ummaddiiba haddaysan wada jirin waxbarashada waxay iska noqonaysaa un wax aanan xataa haddii la qabto ujeedadii laga lahaa aan laga gaari karayn marka kow culaysadaa jiray bal inaan isla fahmo ay ugu horeyso baahinta waxbarashada dadka waxbarashada ka maqan iyo dadka waxbarashada ay dhaaftay waa dadka ugu tiro badan ee dalkeenna u weyn muddo dhoweyd waxaan aad u sheegaynay 4 milyan inay waxbarashada ka maqan tahay ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dowlad ahaan ay diyaar u yihiin fulinta amarada ka soo baxa shirkan waxaan oran karaa maanta mustaqbalkii Soomaaliya howlkan ayuu yaalaa xaqiiqdii dadku siyaasad iyo arrimo kale mustaqbalka Soomaaliya ka dhigaana mustaqbalka Soomaaliya waa waxbarashada xaqiiqdii go'aanada meeshaan lagu qaatay masiiriga iyo tashiga aad meeshaan ku gashaan Soomaaliya wax weyn ayuu ka bedeli doonaa Ilaahay iyo diyaarad waxaan idiin rajaynayaa inaad shir qiimo badan halkan ku yeelataan ee go'aamada ka soo baxana waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan ku dhaqmi doono Ilaahay diyaarad shirkan ayaa lagu wadaa in labada maalin ee soo socota uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waana markii ugu horeysay oo shir sidaan oo kale ah lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Axmed Cabdi Universal TV Dhuusamareeb